تلوين قب إسكتور نما أه أو دولد نما دا قاو أيا أيا لسيا مدحوين حسن شاق محمود وحال يري دقال أباب القبيل حالاقا إح أبورو ما مركا كوفر قلبيد قدوهود قبيل كير ربع إنو لا دقال لمو لفتا كرين إني دولدو قرب إستاقي دونتو وحال ديارين إيا برابقاندو لغو تكوريو ما مركا كوفر قلبيد قال أحان هوقانكا عبد عسيس لفتا كرين وحانا دادك الصوماليين للاو داقي دونا مالماح نغسو آدم إن مدحوين اللفتة غرين وهشي سلق على إثيوبيا سيدا ترتين لفتبر تكجبين ايو مني مدو مدى الصوماليين وحالو نيبي دونا داد أن برشادة لغا فيلينين إن أي نوع عسقو شاقاي دونا نلوسو نيبي دونا أو إسوكو جيرا داد عانك أهبره برشادة سياسيين وضايا اللاقا ميديو مالماح نغسو آدم وحالو وصو ياعد دونا ورباهين تداد تكوري يا مامورك كوفر قلبين سياسة عبد العزيز لفتقرين ومد الصوماليين التحورير يتشويش كوفر ايام سي موقف كم دولد ايكو ادن دولان كوفر قلبين اينا ندادكو ادو فهمين لكن مد بينو دول استاقين ايو اماقا كشفين دادك الصوماليين اماقا لو داقين سير كستور لدبولو انيقين ايقاد دبولمين وبنانك كينا ياسيدا درتين وحرواينا دول استاقو برامشك ايقينو كوغسو قدبيو الحين حس الشيخ محمود اللي ترياش يسوح يرهدم وضد كليه ودلفت الجرين وقعد كاكر توه إلى خبيصة قبيلة مامور كفر قلب كمدة كسور جيلة مامور كيسة وأدرب استكتر يدور تهب سيسايو إدول بأخرين يسقبا إلى داسي دجال كودرة قيب أي دولة كان قطاسي لفت الجرين سياسي ديسا عنه وقول أحمر نقولها مامور كفر قلب دت كسور جيل sidoo kale waxa lagu taliyay in dawladdu duulan cad oo qaawan ku qaado la cun qabtayo garoonka magaalada Baydhabo dagaalkuna uu noqdo mid toos ah ay dawladdu leedahay midnimada iyo madaxbanaanida umada Soomaaliyeed ku ilaalinayna waxa kale waliba qayb ka ah tirooyinka la siiyay in la hubeyo argagixisada si qaraxiyo iyo amniga oo qalqal gala deegaanada Koonfur Galbeed ay qayb uga noqoto cadaadiska lafta garay la saaray wadadii Muuryaanimada ayaa hadda cagta la saaray way hay aan ku bilaabo soo dhawaada marka la ku soo dhawaada channelka YouTube ka aftahna production si aan amaan qatarta ugu hortagno ka shirkad ahaan channelka aftahna production oo ka soo muuqaalkiina like saarto si muuqaalku meel fog u gaaro igala qayb qaado halkanka si igala qayb gali kartaa kaliya inaad muuqaalka like saarto laakiin hadda like iga baqisho muuqaalka iyo waxyaabaha rabno in aan ka hortagno nooma fulaanayso marka dhammaantii muuqaalka like hala saaro muuqaal kasta oo halkan soo galiyana qof walba waajib waxa ka saaran inuu video ga like saaro soo dhawaada madaxweyne xasan sheekh maxamuud siyaasadii waa looga adkaaday lafta gareen jilbaha dhulka ugu dhuftay ninkii lafta gareen ahaa hoggaankii siyaasadda dalka ayuu qasay maanta warbaahintu waxay hadalaysaa awooddiisa siyaasadeed waxaa la hadalhayaa dhaqdhaqaaqa Baydhabo waxaa la hadalhayaa sida asaga iyo dugu jadiid iyo meesha ay marxaladdu kala taagan tahay marka dowladdu markii siyaasadda looga adkaado dhaqan ay leedahay horena way u sameysay markii koowaad maah markii isku dhaceen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo saciid cabdullaahi dani dowladdu waxay soo dhaweysatay ilmo diyaaro iyo aaran jan boosaasana waxay ka wado anawad u tahay anawad ogeh dhaqan uu leeyahay marka kooxdan dib u jiriid hadday maamul isqabtaan fallaagay ku dhex abuuraan si qalqal loo geliyo amniga madaxweynaha hoggaankaasi wadana arqalad iyo mucaarad loogu furo oo amnigu faraha ka baxo dadku isku dhex yacaan waa dhaqan dib u jadiid ay muddo dheer lahayd waaye waxa nagu cusub maaha sidaa darteed wixii ay ku hayeen Puntland ayay hadda Koonfur Galbeed ku bilaabayaan qofka raba inuu runta Koonfur Galbeed ogaado ha fiiriyo maalintay isku dhaceen Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud boosaase maxay ka bilaabeen ilmo diyaaro waxaa loo soo dhiibayaa arrimo ka dhan ah Puntland si mowqifka xasan sheekh maxamuud butland uga hirgalo laakiin saciid dani waa ku dhabar adeegay kama uunan jebin khilaafka iyo tafraaruqa lagu dhex abuurayo markastaba waa nin siyaasiyo waa uu ka hortagay waa u kala furfuraa mar walba waxay soo maleeyaan ugu dambeyna boosaasu dhibaatada ay ka wadaan xataa bini aadanimada ayay khatar ku tahay iska daa walaalnimadii iyo sharaftii butland marka dhaqanka noocaas ah waa dhaqan ay dib u jadiid muddadaasi lahaa hadda Koonfur Galbeed ay saxayaan waa maamulkii labaad ee federaalka Soomaaliya oo gacantooda ka baxa maadaama horey ay Soomaaliland u maqnayd hadda waxa weeye waa Puntland iyo Koonfur Galbeed maadaama madaxweynihii looga adkaaday xagga siyaasadda la tiriyeeshu suu wacay wuxuu yidhi aniga aadan madoobe
ayaan ka dhufsubaya inuu anaga la taageero kadibna dollar aan qaadan rabay tirooyin hal isiyo marka isaga iyo kooxdiisu waxa qar iska tuuraya qanaan siyaasad iyo Soomaalinimo iyo ilaalin dawladnimo ma yaqaanaan marka waxa lagu la tiriyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kow in la hubeeyo qabaa'ilada ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed sida beesha Galjeel la garab istaago hub la siiyo la dhiirigeliyo dhaqaale la siiyo dagaalka hurinta beesha kor loo qaado Kow qabiilo kale oo Koonfur Galbeed degan in lagu kiciyo lafta garee si Koonfur Galbeed ay noqoto meel amnigeedu qataato yahay oo meel walba culays ka jiro ugu dambeyn ilaa iska soo dhiibaya lafta garee hubeynta qabiilada hoosta ku xariiqa madaxweyne waa ku qaraacay wuxuu yiri waa meesha keliya uga adkaa kara lafta garee qabiil kasta oo jooga Koonfur Galbeed oo lafta garee naceb Xasan Sheekh uu ayaa lafta gareena lagu diraa marka argagixisada madaxweynaha waxaa kaloo lagula taliyey magaalada oo qalqal la geliyo waa qayb ka mid ah guusha uu ka gaari karo lafta garee marka waxaa la yiri shabaabka ku dhisa xataa aan xoogaa u fududayno howlaha maamulka Koonfur Galbeed albaabada ka xirxiran iyo meelaha aynu ka celcelinayba aan u fasaxno si ay deegaankaasi amni darro ugu abuuraan annagana aan qayb ka noqonno meeshuu aadan madoobe ka adeegsanaya mukhtar roobo uu ka adeegsado xayna mukhtar roobo waa nin weli galaan gal kule argagixisada marka waxaa la yidhi aadan madoobe meeshaad culayska ka saarayso Xasan Sheekh waxaad ku bedeshaa mukhtar roobo maxaa yeelay mukhtar roobo waa ninka keliya ee maanta galaan gal fiican kule argagixisada gudaheeda asagana wuxuu noo fududayn karaa in amniga baydhabo iyo gudahaanba maamulka Koonfur Galbeed qalqal lagu abuuro si ugu dambeyn lafta garee looga adka Xasan Sheekh qalinka ugu dhow wuxuu yidhi marka madaxweynuhu shacabkaana fahmaya maxaa samaynaa markaasaa lagu yidhi soomaalidu waa etoobiyaan nacabtaan hay waa uga faa'iidaysanaynaa marka dad aan laga filin oo siyaasiyiin oo baahan ee jira oo aan bisha labadooda kun iyo saddexdooda kun oo dollar aan u tuurayno waxay abaabulayaan marka bulsho baahan lama weynayo mugta soomaalidu waa dad dalkii ka burburay oo looga faa'iidaysan karo xagga baahida maadaama qofka maanta $300 loo tuuro ama $400 harmar kamerad intuu yimaado wuxuu rabo sheegaya waxaa la yidhi marka hala abaabulo kacdo bulsho si aynan dadku u fahmin duulaanka iyo colaadinta aan degeli balfal ku hayn saaxiibadii Xasan Sheekh waa ku farxeen waxay dhan wallah waa sax aan ka hortagna marka dadka annagana ka shifaya barbagandan abaabulina Itoobiya ka yeelmayno dhulkeenna inay qaadato Koonfur Galbeed ay qaadan rabtaa soomaaliyeey waa meesha keliya oo maanta iska difaaci karno qarankeenna badbaado u baahan yahay huu haad yaa kicinaya bulshada danta la leeyahay dan qaran maaha waa dan gacan si colaadinta iyo dhibaataynta reer digil iyo milifla loo xalaalista dhiiggooda dhulka maylena gacanta loogu dhiga laha barbagandadaas marka soomaalidu waa waa ogahay soomaalidu dee waxa weeye kama fiirsato oo maanta haddii xataa durbaankaasi beenta loo garaaco dad badanaa iska jalboonaya oo run u maraya waa ka sii degaya waa ka sii degaya wadda Xasan Sheekh u furan oo aan ahayn qaribkaasi iyo bulshada in walaac lagu abuuro ma jirto qan iska tuurnimo weyn uu dhaqankaasi u leeyahayna waa laba afna mid ila kala saaraa muhiim runta aan isku sheegno maalin walba waa aragtaan markaatima doonto weeye dadka soomaaliyeed way u wada jeedaan wadaniyada beenta ah iyo etoobiya nacaybka wataan barnaamijka kii ka horreeya ku sheego waxaan idhi Xasan Sheekhii jigjiga iyo dadkii deganaa etoobiya ku daray ma u daahayaa marka dadka kale wadaniyadu noo sheegi karna maxay tahay marka hadda waxaa la rabaa in qabaa'ilada la isku diro waxaa la rabaa Koonfur Galbeed in dagaal qabiil laga abuuro oo lasii lagu jibaaro qabiilka u baahan inuu maanta la dagaalamo lafta gareen oo ay beesha Galjeel ugu horeyso ay dowladdu garab istaagto dowladduna ay hub iyo wax kastaba ay siiso si lafta gareen ciriiriyaasi loo geliyo digli milifler la ciriiriyo fadlan haddaadan beesha digli milifler u dhalan muuqaalkan waajib baa kaa saaran like saar si la sheegaray si ay u ogaadaan beeshaas colaadinta iyo dagaalka ku soo socda ummadda soomaaliyeedna si aan been loogu shegin muuqaalkan gaarsiiya xaqiiqda inaan ka hadlo waa waajib qayaaro iyo shacab in lagu duulana mar hore ayaan go'aan ka qaatay anigu shacab soomaaliyeed oo masaakiin u colaadinayo laas aanood baan ka diiday kamana aqbalayo in baydhabo la colaadiyo dadka reer SSC oo dhibaato lagu hayo shaar maamul loo adeegsanayo ayaan anigu naf iyo malba u horay maantana waxaan la garab taaganahay walaalahay digil iyo milifle colaadintan aynan xaqa u lahayn
فضلا هلاقي دكتور هذا دجال لاس عدو البولوس وحير سارم سيشي دورا برنامج هذا برابعان هذا يو بنت لقى ألف دورا نكي لفت قرين حنا واكشف دورا هذا المذوب هدو شقي ويو مختار روبو أي الذي يصدر مركب حاليا قفل بول هؤلاء ويكون سكرة حال هذا إن شاء الله وحنا يكون وصول بيدورا برنامج هذا صار إنت البرنامج كان بيدنا كل بيدورا نبتكلم